jenaraal maxamed saciid morgan iyo hubka culus ee dagaalka kii ugu badnaa oo soo gaaray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xilli saraakiishii ugu saraysay ciidanka sc khaatum ay ku kulmayaan magaalada laascaanood abaabul dagaalkii ugu xooganaa oo ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool diyaaradaha kenya oo duqeyn ka geystay deegaano ka tirsan gobolka gedo iyo khasaare ka dhashay xeer ilaalinta oo shaacisay magacyada sagaal mas-uul oo baxsad ah iyo sagaal xehan loona haysto musuq maasuq xildhibaan weji kale u yeelay xiisadda dagaal ee ka dhexaysa beelaha xawaadle iyo abgaal qodobadaasiyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baram juwureedkeenna daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasii fadlan muuqaalka laygetaabo unaa sii sheergaree saaxibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biira daawada aday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka ka imaanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ku soo waramaya in saacadaha soo aadan magaalada laascaanood uu soo gaarayo jenaraal maxamed saciid morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay dawladdii dhexe ee eh, maxamed siyaad barre jenaraal maxamed saciid morgan oo lagu tiraya mid ka mid a saraakiishii ciidamadii dawladda soomaaliya ee ugu khibradda badnaa sidoo kalena qayb ka ahaa dagaalo kala duwan ooay dawladda soomaaliya la gashay dalalka etoobiya iyo sidoo kale goobo kala duwanna ka soo dagaalamay ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa soo gaaray magaalada laascaanood kuwaasi oay xoguhu sheegayaan in ay hordhac u yihiin saraakiil sarsare oo ka mid a sc c iyo sidoo kale jenaraal maxamed saciid morgan oo soo gaaraya saacadaha soo aadan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool muuqaal kooban oo la helay ayaa muujinaya jenaraal morgan oo xeran tuutaha ciidamada sc khatumo kaasi oo sida la sheegtay muddo dheer kadib u labistay inuu qayb ka noqdo dagaalka culus ee ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood muddo ku siman in ka badan afar bilood jenaraal morgan ayay somalilan dhowr jeer ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaalka culus ee ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laascanood xilli horay uu u beeniyey inuu qayb ka yahay dagaalka ka soconaya halkaasi jenaraal morgan ayaa si weyn markaan loo doonayaa inuu qayb ka noqdo istaraatiijiyadda dagaal ee loo bixiyo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah ciidamada somalilan ee ku sugan aagaga kala duwan ee deegaanada sc kaatumo jenaraal maxamed saciid morgan waa jenaraal si weyn u yaqaana dagaalka ciidamada maamulka somalilan sidoo kalena horay uga soo dagaalamay goobo kala duwan oo ka mid ahaa deegaanada maamulka somaalilan somaalilan ayaa jenaraalkan ku eedayso in uu yahay jenaraal aanan nixin sidoo kalena horay uga geystay dagaalo culus oo uu ku qaaday deegaano ka mida maamulka somalilan jenaraal morgan iyo saraakiil sarsare ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool halkaasi uu ka soconayo si abaabul dagaal kii ugu xoogganaa kaasi oay wadaan ciidamada sc si kaatumo abaabulkan dagaal ayaana horay loo arag waxaana soo gaaray halkaasi hubka culus gaadii dagaal iyo saraakiil sarsare ciidamadii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyay magaalada iyagoo ku sii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka jenaraal morgan iyo saraakiishan kale ayaa waxaa uu kulan uga qabsoomi doonaa magaalada laascaanood kaasi uu lagu dejin doono abaabulkan dagaal iyo istaraatiijiyadiisa wixii xoga ee ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascanood iyo saraakiishan sarsare ee la filaya in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinnada xiga ee aan halkan ku baahino dhanka kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka gado ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxaay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka dowladda kenya ay saacadihii lasoo dhaafay duqaymo dhinaca cirka ah ka geysteen deegaanka ceel cadde ee gobolka gado duqaymahan oo soo bilowday xalay ayaa saakay mar kale diyaaradaha dagaalka kenya waxay ka geysteen deegaanka ceel cadde waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in duqayntan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba ruux oo kale ahaa wadaad lagu magacaabi jiray sheekh cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi oo la dhashay shiikii weynaa ee sheekh aadan sheekh cabdulaahi iyo nin magaciisa lagu sheegay maskiinow laamaha amniga iyo maamulka gobolka gedo ayaana weli ka hadlin duqayntan ay ciidamada kenya ku dileen dadka shacabka ah waxaana dhowr jeer sidanoo kale ciidamada kenya ay duqaymo ka geysteen deegaanno hoos taga gobolka gado iyagoo ku dilay dad shacab ahaa duqaymaha ay halkaasi ka fuliyeen dhanka kale tana xer ilaalyaha guud ee qaranka sulaymaan maxamed maxamuud oo maanta shir jiraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa kaasi oi haatan waddo dowladda soomaaliya sulaymaan maxamed ayaa shaaciyey liiska siddeed iyo-toban mas-uul oo ku eedaysana xatooyo xoolo dadweyne kuwaasi uu tilmaamay in sagaal ka mida ay -e baxsad ka yihiin cadaaladda sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay xiran yihiin sagaal ka mida eedaysanayaashaasi kuwaasi oo kale ahaa cabdulaahi maxamed cali agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada maxamed cabdi mukhtaar cabdiraxmaan agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdulaahi maxamed cosoble agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha cumar macalin cali agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha saabir xasan cabdinuur madaxa hubinta iyo fiise kordhinta ee waaxda ajaanibta e hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda aadan maxamed cabdi maamulaha qaadashada fiisaha ee fiise kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha abuukar maxamed cali maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka aadan cadde wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiqaadir cabdi socdaal khasnajiga qaybta daqliga ajaanibta ee bangiga dhexe maxamed aadan cabdulaahi maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha aadan cadde xeraaliyaha ayaa sidoo kale soo bandhigay macagacyada sagaalka mas-uul ee baxsadka ah kuwaasi oo kale ah cabdiraxmaan cabdikariin ibraahim madaxa qeybeedka ruksadsiinta ajaaniibta ee waxda sharciga iyo xidriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada cabdulaahi daahir wehliye kasnajiga qaybta daqliga ajaaniibta laanta garoonka aadan cadde ee bangiga dhexe cabdiwaaxid muxsen ibraahim shaqaale ka tirsan qaybta ruksadsiinta ajaanibta ee waxda sharciga iyo xidriirka dhaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada muxuudiin xasan jurus saabey agaasimihii waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda maxamed idriis axmed madaxa qeybta canshuuraha dadban ee wasaaradda maaliyadda maxamed aadan jimcaale kofi agaasimihii horeee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha cabdiqaadir cilmi cali agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha cabdiraxmaan maxamed cali caato agaasimihii horee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka abuukar xasan aadan madaxii hore ee xaqiijinta dukumeentiyada codsiga viisa kordhinta waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in, in dowladda ay e dabagal ku hayso shakhsiyaad islamarkaana ay e ku rajawan yihiin cadaalada la hor keeno mas-uuliyiintaasi sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda soomaaliya ay e wada shaqayn e la leedahay booliiska caalamiga ah ee interbool islamarkaana la kaashan doonaan kiiskan si gacanta loogu soo dhigo eedaysanayaasha bacsadka ah oo haatan ku sugan dalka dibaddiisa arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horay dawladdu u xertay mas-uuliyiin dhowr ah oo loo haysto musuq kuwaasi oo qaarkood la horgeeyey maxkamadda gobolka banaadir